fadhi ay maanta yeesheen xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xildhibaanada golahaasi waxay ku ansixiyeen heerka liisamada ganacsiga heer lambar 89 oo maalmihii u dambeeyey ka doodistiisa ay ku guda jireen. Ugu horreyn waxaa xeerka faahfaahin ka bixiyey mid ka mid ah xildhibaanadii gacanta ku hayay shir guddoonka golaha guurtida xildhibaanada sharafta leh shaqaaleweynaha golaha guurtida saxaafadda asnabiga inala joogta dhammaan waxaan ku salaamayaa salaadda islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacda salaan waxaan ahayn guddidii loo dhiibay xeerka liisamada ganacsiga insha allahu markaanu in badan eegnay waa sida guddoomiyuhu sheegay galin baanu eegaynay intaa wax kale kuma aanaan maqnayn bal waxaan weegaynay sharci ahaanshihiisa sida waddanka ula jaan qaadi karo sida magaranaysa uu dhaqan galkiisu noqon karo kadib markaan aad uga baaraandegnay guddida waxa isla guddidu golaha u xil saaray xeerka liisamada ganacsiga Soomaaliland xeer lambar 98-21 markuu arkay markaanu aragnay qodobada dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland 11-12-13-17-61-7-78-78 ee dastuurka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland markuu arkay muhiimadda ay leedahay baahida loo qabo xeerkan markaanu aragnay eenu la kulanay wasaaradda ganacsiga rugta ganacsiga iyo cid kasta oo ay khusaysay guddidu waxaanu isla garanay xeerkaasi in sidiisa aan ku ansixino saasaan soo jeedinaynaa insha allahu tacaala waan ka baxay wasalaamu calaykum. Ugu dambeyn guddoomiyaha guurtida ayaa cod gacantaaga geliyay xeerka waxayna ku meel mariyeen cod aqlabiyada. Ilaahay ha inagu anfaco ducada, ilaahay inagu anfaco. Maanta waxaan filayaa xeer baa inoo yihiin xeerkii laysamada Iid Maxamuud Xasan, Uriyal TV, Hargeysa.